kuna hanti door waxa weeyi aniga aniga sawgu yahan saddex jeer buu ka igu dirtay madaxweynaha xisbiga la xisbiga maglabaad waxa lagu dooganaya halku dhiga halka ku dhigan oo ah inuu xisbiga ictiraafki kaabiga u saaran yahay insha Allah taala muddooyinka ee kooban soo socdana uu dhamaan doono laba jeer wuxuu eko ah inaan madaxweynaha ugu tago oo wasiirnimo uu ka doonayay barnaamij siyaasadeed waxa isku lifaaqan wax qabadkii mudaxileedkii hore ee xisbiga iyo barnaamijka shanta sano ee soo socda 2024-29 barnaamijkaas oo ah wixii laga qaban doono iyadoo horna imika loo soo bandhigay ay ahayd wixii la qabtay oo mashaariicdii la qabtay qorshihii hore yaalay iyo ka dambe oo la imika la soo bandhigayo intaasaa la qabanayaa maanta xisbiga maglabaad waxa lagu dooranayaa halku dhiga halkaa ku dhigan oo ah inuu xisbiga ictiraafkii kaabiga u saaran yahay insha Allahu tacaala muddooyinka ee kooban ee soo socdana uu dhamaan doono waxa lagu dooranayaa waxqabadka uu biyaha ka qabtay waxqabadka uu tacliinta ka qabtay waxqabadka uu ka qabtay adeegyada kala duwan ee bulshada waxa lagu dooranayaa difaaca qaranka run ahaantii maan jeclayn inaan shaqsi u jawaabo laakiinse maxamed caqaala duur saaxiibkay waxa haddaad fursad u heshaa musharaxa cabdiraxmaan cira waxaad weydiinaysaa talo daacad ma ku yahay run ahaantii duur waxa weeyi aniga sawgu yahaan saddex jeer buu ka igu dirtay madaxweynaha qofku markuu xil waayo maaha inuu yidhaaho dalka oo dhan uu baabaaya laba jeer wuxuu eko ah inaan madaxweynaha ugu tago oo wasiirnimo uu ka doonayay laba jeer waxay ahayd wasiirnimo ayuu doonayay marna waxay ahayd dacaayad suuqa oo lagu fidiyo oo ahayd deegaanka cid ka soo jeeda musharax laga dhigaya taas uu doonayay inaan madaxweynaha kala hadlo oo uu musharaxa noqdo xisbiga kulmiye kun ahaantii ta wasiirnimada ugu dambeysay wallahi inaanu sanad ka soo hoygin marka uu eko igu dirtay madaxweynaha uu lahaa in wasiirlay magacaabo qofku markuu waayo xil marku xil waayo haddii ay noqonaysa inuu dalka oo dhan baaba yahay taasina waa mushkilad kale run ahaantii dee duur labada dhinacba uu joogay musharaxa cirana waxaad weydiinay inuu daacad u yahay in kale run ahaantii waan kala doonay laakiinse waxaad madaxweyne isku tidhaahdaan lagama sheegan miidiyaha.